السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك قالك السود وهذا ما انت حان جعليستينا اذا لقيب السودو وحياله او تيك تاك انكو اركي just for fun this video just for fun واي مركو حاسمينا يا اوريو كوكي ايان ماشا كوري داي افر حبو كدب عانا يانكو درايا حدانا ماكرويف كيان قلينا يا ايقو هيدهين 30 seconds بلاكين 30 seconds مكان كسمي بي بي ايو نقطي marka waxaan ku try gareeyo 1 minute marka 1 minute ka ayuu xuku noqday cake yar oo kugu soo baxay hal qof kali ku filan oo macaan eh and this one was really good and try it and waxa mid kale sida idan la ta sidoo idan la yahay video gan hoos igu soo qora and I'm just doing it for fun and yeah marmarka qaar moqta wax inaad isku daydid ma xumo so yeah let me know what you think life hack way kuleeyeen nolosha easy kaaga dhigeysa waxas lazy people la loogu talagalay inay koob wax ku kululeystaan marka iska caadi I guess is a life hack for them to me ana wax life hack wax nolosha ka bedelay wax weyn oo aqaan laakiin bakeeri waxa inta lagu shubo microwave ka la gelinayo life hack way lagu dhahay ayaga kooro waligeen ma maqalin ka dhahay laakiin we're just doing it for fun hata waxaan caaniga ku soo daray ee si fiican u walaaqaya kadibna microwave ka yaan gelinaya microwave ka soo bixiyana way idan tusin doonaa insha Allah waa kana hadana saan ayuu ku soo baxay cake umba umaleysa macaan uu nahaa wallahi one try gareeyo it was very delicious waxaan maleynaa inaan everyday karsan doono microwave-ka halaas leh ku tuura mar walba aan la cun doono maleynaa even my daughter she likes it masha Allah way ka heshay qofkii try gareeyo let me know please hoos igu soo qor hadaa try gareysan and what do you think about it Okay, number 2 ayaan try gareynayaa hadana waxay dhahayaan liintan hadaa duleelisid oo bii badan ayaa kaaga soo baxaa marka waan try gareynayaa. Let's see how it goes. Liinta marka hore waxaan ku rugrugay miiska kadibna waxaan sameeyay waxa ku duleeliyay birta oo kabaabka loogu talagalay hadaa birta ahaysanina waxa ku sameyn kartaa qoriga wax dhuuban ade oo meesha galaayo lay ku sameeyne hadii biyan ka meeraya dalla anta walaa dadka ka badato inta meesha liinta ka duduleelnaan miska dilaacayaano mid kale biyo badan sidaan eegama u imaanin waa arki doontiin waan mindi aan isticmaalo markii dambe because biyo badan ayaa wali ku haray si fiican uga subaxa anna sa u tuujinaa gacanta ay xanuunto so this one is no it's just waste waqti galo ka dhuminaya waste of time waaye adoo mindidaad inta soo qaadato ayar iskaga dilaacsato oo biyaha ka miirato balse haddii shaqeyso oo duleelka oo biyahaaga soo baxo the only thing ay ku fiican tahay waaye miro-mirahaas le kaaga soo dhicin laakiin markaa mindidu ku jirtid miraha dhan aa kusoo daadanaya marka anoo sideedii hore sidaan le ku sameysta la ii dhaanta intaan duleeli aan maanta dhan tuujin lahaa so this one is no for me life hack number 3 ayaan sameyneynaa marka qara ayaan soo qaatay kadibna afka hore ayaan ka goynayaa marka dambe hadana waxaan sameynayaa qaraha yar afka ka goynaa inta la rafanayo balaarka tabar dhan meesha ma lagu haayo waran waa kana qari afka waa kasoo gooyay waxaan la raftaba hadana waxaan sameynayaa in chips ka baahash laga dhameystay ayaan aan ku goon doonaa baashaan su fiican ay u goon lahayd oo maleenaya marka ana waxa sameeyay marka aan suuqa ka keenay ayaan saabuun iyo biyo ayaan ku dhaqay marka afka hore ka qoyda oo maleenaa because ma rabin inaan qarahayga waxa iska geliyeena hadii oo wipe aan ku tataran aan ka baqay in wipe ka oo iga soo dadamo marka saabuun iyo biyo aan ku dhaqay kadibna saasaan u isticmaalay marka waxaan maleynayaa hadda inta codku ku kor duubay ayaa ra'yi u soo dhaa marka next time I think qaraha waxaan sidaas amal waxaan ku sameynayaa
galaaska biyaha lagu cabo oo dheer, I think hataa ku sameysatid smooth oo kusoo bixi lahaa, beeloona ahaan lahaa. Laakiin markii aan TikTok ka arkaye, mid kale waxaan umaleynayaa TikTok markaan ka arkaye ninka oo sameynaye qara dheer ayuu haystay, qarahegan wuu gaabnaa. I think that's why uu wax yar uu soo baxay, mise bahasha qoyan darteed waaye. Balse next time waxaan ku try gareynayaa galaaska oo biyaha lagu cabo, waa arkayaa si kusoo noqoto. Haduu qurux ku noqdo mar walba saanaa u sameysanaa, waayo gabdhaha markaan saa ugu sameeyay wax kaleeba umaleeyeen, booba ka heleen bana, it was nice. Haddana waxaan soo saartay saxankan soo saartay waa kaasa. Haddana waxaa sameynayaa number 4. Marka ukunna soo qaadanayaa saxan baaquliga ayaan ku shubanayaa, kadibna water bottle ayaan soo qaadanayaa caagada oo biyaha cad aa ka dhameystay, kadibna waan saasaan separate ku kala sameynayaa ukunta cad iyo ukunta jaalaha eh. Lacala hadii rabtid inaa ukunta cad bas aa karsatid, is easy way to do it. Intaas oo kala jijiida lahayd, I think this is the way I'm more books based on doono saan. Kanna waa ka helay, it was really nice, it was a good hack. Haddana waxaan sameynaynaa hack number 5. Marka waxaa u baahan tahay butter, iyo waxaa u baahan tahay cheese, iyo roti, iyo ukun. Laba xabo ukun ayaa halkaa ku haysta. Waxaan kusoo darsaday lemon pepper iyo cusbo, adi laakiin cusbo hadaa rabtid iyo pepperka kaligiisa ku darsan kartaa, laakiin lemon pepperka ayaan ka jeclahay. Barar yar ayaan saxanka marinayaa, kadibna waxaan ku shubayaa ukuntii oon soo diyaarsaday, kadib rootiga ayaa kor ka saarayaa. Labada rooti maxaa korka ka saaro, waxyarka bacdi hoos markay ka karto haddana dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Cheese ayaan ku darayaa, labada dhinac ayaan kasoo laabayaa. Bas inaba caadi maaha, very very delicious, aad u macaana. This one aad ayaan uga helay. Weli aniga waxaa idin dhihi lahaa, haddaa ciyaal yar haysatiin kaalaya ila sameeya dheh, because aniga gabadheeda yar ayaa ila joogta agteeda taagneed marka oo baaralka ay dhex gashay ukunta. Shubdaag hooyo see u sameysay ukunta oo baaralka u dhex gelisid, magic ma taqaanaa. Marka I had fun making this video. Haddii ciyaal yar aa qabtiin sida aydan dhahay, kaalay ila sameeya dheh, because ayaga waxay u arkayaan wax khatar eh, inaa wax kala sameyneysa camal ay u arkayaan. Marka ukuntii rootigii waan gadiyey, cheeski iyo waxa kor ugu daraya, kadibna waa isku soo wada laabayaa. Kadambena saxanka ayaa soo saaranayaa, waa arkaysiin wax walba. I hope inaa videogan ka hesheen, haddii aa ka hesheen thumbs up siiya, haddii aa more ka hesheen another one idin soo sameynaya, let me know. Inaan gadiyaa rabaa, marka si aan u gadiyo ayaa garan lahaa, marka kolba dhinaca mindida ka gelinayaa. Anyway, hadda waa soo gadiyay wakaasa, dhinac labada dhinacba si fiicana ugu guduudinaya, kadibna barar ayaan korka ka marsanayaa. Wax yar dabka iska gaabiya, bararka dabka kasta haduu dheer yahay wuu yar guwanaya, weli muu guwanin laakiin wuu gudguduutay. Waakana haddana waan kala jaranayaa, waxaa idin tusinayaa gudihiisa siduu kusoo baxay. Rootigan breakfast fiican waa walaahi, laakiin cheeski iyo waxaas hadaa ka baqaysid inaa faad ku noqonaysa moogi, inaa ku cayisha hadaa ka baqaysid moogi, was very nice. Marka hadaa waqtigan soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Subscribe if you're new, hadaa hore noola joogi jirtana aad u mahadsan tahay. Waxaa idinka tagaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, bye guys.